لغور معناها ماشان ولا سوق غربي جري مع وسليه كدس ناجرت النور بفرقي سوسكا ودا جري حدا ديغان او نبدا هنجونا بليسي ملتاريا ما هذا نو هنا نفس بده نبدا نو هنا ديغان كا جزيره او اه ديغان حيبيد ايا وها او سمينيا هرمر بلارن او دينا ولي ولي وها هلكا كسوونيا دسموين واوين سيدو كالي هوتيلو ايا هلكا لغا دسي ديغان كان او مركيسي هوري اها ديغان اي كنو ليهين دد كلوميستا حدا وها او نقونيا deegan dalxiis oo dadku si nabad ah ay ugu soo dalxiis tagaan maalin walba halkan waxa yimaada kumanaan dad iyo ah kuwaasi oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir xilliyadii hore waxa jiray jirtay dhibaatooyin ay la kulmaan dadkaasi balse hadda amniga waxa xaqiijiyay ciidamada police iyo military iyo kuwana wasugida oo iskaashanaya kuwaasi oo habeen iyo maalin gaaf u reegaya wadada dheer ee jasiira iyo sidoo kale xaafadaha deegankan ciidamada booliisiya military iyo kuwa nabad sugida qaranka ayaa howlgal amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen wadada dheer ee deegaanka jasiira iyo xaafadaha deegaankaasi howlgaladan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amaanka deegaanka maadaama uu yahay deegaan dalxiis oo kumanaan dad iyo ah maalin kasta ay u soo dalxiis tagaan waxaana howlgalkan hoggaaminayay saliyaha nabad sugida deegaanka jasiira dhame liibana daahir tifo oo ku magac dheer abko abandulaha ururka booliisiya militaare laba xidigle Ismaaciil Bilige iyo taliyaha ururka booliisiya militaare dhame Muxdin dadka deegaanka ayaa qiraya in deegaanku sameeyo horumar ballaaran marka loo eego dhismooyinka hoteelada iyo qulqulka dalxiisayaasha maadaama amniga uu yahay mid wanaagsan oo la isku halayn karo xilli waliba habeen iyo maalin ayay sheegayaan in dadku ay ku dhex mushaaxi karaan deegaanka oo waxa jooga deegaanka Jasiiro nabadeed waa jisiiru wax dhibaato ma leh wax qararac ma leh wax dhibaayo wax oo hiriiriga ma arkin awadii bacaadkan iska seexna ninka sumo horbo iska seexdan ma horbo iska mara waxas ma jiraa macalin ninka ka saa awadii naag iyo nin ma horbana awadii heminka iska mara qof la hadashana ma leh 3 saac 4 saac 5 saac 6 saac waxa halka halka arto iska socon kartaa qof kula hadlaysina ma jirto nabad waa deegaanka wax dhibaatoana ma jiraan illa awadii siisa 9 saac 10 saac waa iska socdaan qof bilaad inuu la hadashana ma leh macalin ha habeenkii ilaa 4 saac ama 5 saac la saac meelaha xal igu baashaalay anaa joog xal maan wardi kaay maan igu baashaalay xal wax dhibaato oo ku jirana male wax u buutana ma arkin wax oo xilliga hore macnaa jidkan daa socoto lama ku telefoonka tagnaa daa waa laga qaadan jiray haddana waa ilaahay waa naga bixiyay waxas ilaahay gurgaas ni garsi ciidamadan garsiyeen alxamdulillaah shukr rabbil alamin waa arkaa awu ka smaasi ugu yimaadeen geedka soo siisan fadhiista askaaska baashaala wallahi maha wallahi wala sa wala iga ay maana kama wardiisa ha maagi fadhaliya wala horan lay dhaafa ha wax kale dhibaatoan mar fadhaliya bulshada soo digta oo meelaha ka timaad oo soo dalxiis digta kartaa wax dhibaato ay ka jiraan wax buu ka jiraan ma jiraan ha dhibaato ay ku umaleeyeen ka jirtay umaleeyeen wax dhibaato ka jiraan marxaad ila siisa isku socon karo amniga jooga maha ilaahay noo keen madaxweynaha iyo waxaanu ku mahadeena wax dhibaato durkana ma hartaa ka saaxir taabig qof bilaadana ku raadinayo soo qulo qulo waxaysa ma jirto amni soo fiican yahay inta mudanti wax oo ka shaad ee ma jiro oo bil iyo tagna wal iska qaada jiraado wax iska qaada ma arkay sinowada lagu shaqaystay ha xilliga hore macnaha meeshan wal isku qarbada jirin macuus leh ka dhisnaa jirtay nool bifirgiisa iska wada jiray hadda deegan oo nabad ahaan joognaa bilisi militaariya ma hadan u hayna nabad sugida nabadana u hayna kuna ko deegaana oo gurigeena nabad ugu hooyo karno oo military minata qorgaantii ka soo dhigtay nabad gurigeena inta aad ku jiifayso subax ka kacayso inta fasaxada dhismada ka shaqaysayso hadhowna iska laabays mana rabto aad iyo aad ma hadan ugu hayna waana nigaga mahad celinay waana mahadsantihiin dhismadan oo hadda joogana macnaha nabad waayo qof wax taagtaaga ismala tuug male qab qarash male xaaladeeda way isku suganta amnigay ku haystaan waa boqolkii boqol minana amni ka jiran qofba imaama lahayn oo minu shabaab ka jira minu wax ka jira macnaha cidba imaama lahayn oo macnaha deegaanku waxa la rabaa marka qofta hadday iska socoto macnaha mahay ku agtahay inta ku dalxiista sagada dabaalata ka laaba karto haddayna ka laaba karno halaas la samayn karin yaaba imaama lahay heer magaal ma imaama lahay marka boqolkii boqol deegaanka waa amni bilisi militaari ammaan ugu haynaa iyo kana guuli gobnimaan leena horta wadan meel hadii la tago macnaha magaalada ba dhismay halaas ku dhamaatay moogtaa meeshaan hadii la dhisin magaalada qayb ka naqahe oo hoteel laga dhigo macnaha in dalxiis la keeno macnaha wax walba macnaha dalxiiskaasi ku xirantaa iyo nabadaasi ku xirantaa halaas ba hadii la helo oo sidii la rabay deegaanka waa boqolkiiba boqol maxay ahaad nabad sugid
iyo boolis militaariya kaalin weyn bay ka qaateen dadka bulshada sanad ay ku shaqeeyaan alxamdulillah marka waxa laga rabaa dadka magaalada oo ka bixaya jasiir sawir qaldan inay ka waan tooban ma fiicna noloshooda marka alxamdulillah qurb joogtan waxa rabaa inay deegaanka maalgashato dalxiis baa ka socdo meel kasto maxay ahaad mashaariic baa laga fuliyaa marka waxa uu baaqaa qurb joogta inay deegaanka maalgeliso wadankooda inay maalgeliyaan haka iska dhaafaan wadamada shisheeye maalgeliyaan waa haasta boqolkiiba boqol maxay ahaad sawirka sawir sadar muuqa su-aal ka dhan marka dalxiiska iyo shaqooyinkayba ka dareemaan marka qof waxa uu sheego maba u baahnaba marka alxamdulillah ilaahay baa mahad askale ka soka naba sugid iyo boolis militaariya askal maanta marka alxamdulillah dadka deegaanka hadaa in hayna si fiican oo la shaqaynay wixii hore ma jiraan jasiir ha laga dhaafa sawirkaas qaldan deegaanka dalxiis wacan maxay ahaad dhismooyinka mashaariicda marka kalluumaysiga waa socdaa dadka xoolo dhaqatada alxamdulillah buuraha marka waa deegaankan waa boqolkiiba boqol amnigiisa wax dhibaata kama jiraan waayihii hore waxaa jiray tabashooyin ay muujinayaan dadka u dalxiis taga deegaanka jasiiraha iyo bulshada halkaasi ku nool balse tabashadaasi ayaa haatan u muuqata mid meesha kasii baxaysa deegaankuna uu u sii ekaanayo mid dadka soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ay si siman ugu dalxiisi karaan. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabeelle. Abka Dahab Balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.